soo dhowaad dhigaystayaal barnaamijkeenii kororsa aqoontaada sidii caadiga ahayd waxa inoo soo diyaariya soo jeediya waa dr cabdifataax jibriil maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada maadaama uu isagu u dhakhtar yahay aqoon dheeraadale u leeyahay ayaanu bidnay in uu halkan isagu idinka soo jeediyo barnaamijka had iyo jeerna isaga ayaa inoo soo diyaariya bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan barnaamijkeenii kororsa aqoontaada waynu kaga hadli jirnay faa'iidooyinka khudradaha dabiiciga ah ay u leeyihiin jirkeena bini-aadamka ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkan waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa faa'iidada uu jirka bini-aadamka u leeyahay beedka beega waxaa loo yaqaano beedka naalada faa'iidada ay u leedahay jirka bini-aadamka ah ayaanu soo qaadan doonaa beedka waynu wada naqaanaa inta badan wuxuu ka yimaadaa digaaga digaaga oo waxa weeyaan beedka aynu ka isticmaalno dadkuna aada u isticmaali jireen ilaa haddana isticmaalaan markaa bal inaynu aqoon ahaan ku eegno faa'iidada uu leeyahay ayaynu isdul taagi doonaa contentiskanba waxyaabaha uu ka kooban yahay marka la eego wuxuu ka kooban yahay vitamins iyo minerals baa ku jira vitaminada ku jira waxaa ka mid a folateka iyo phosphorus selenium calcium baa ku jirta sinki baa ku jira protein baa ku jira waxaa ku jira vitamin b iyo vitamin b 12 iyo vitamin b 6 iyo vitamin d maadooyinka amba mineraliska iyo vitaminiskaasi waa kuwa jirka bilaadanka siinaya faa'iido haddaynu ka xusno vitamin d oo kale waxa weeyaan jirka faa'iido badan buu sameeyaa wuxuu ka qeyb qaataa absorptionka amba nuugitaanka qaabka jirka u nuugo calciumta waxa weeyaan inta badan ceedana waa laga helaa waxyaabaha laga helana wuxuu kamida waxaa ka mid a beedka run ahaantii waqtiyadan dambena dadkeena aada buu hooseeya vitamin dgoodu marka shaybaadhada lagu sameynayo waxaad arkaysaa dad fara badan oo vitamin dga uu hooseeyo sidaa darteed waxaynu ka helinaa oo replacement noo soo celinaya qofku hadduu isticmaalo xabad beeda amba laba miro beeda maalinkii waxuu ka helayaa vitamin dga sidoo kale waxaa ku jirta maadada loo yaqaano sinkiga oo iyadana runtii aada ugu fiican waxa weeyaan lafaha iyo waxa weeyaan inflammationka caabuqa jirka soo galayo waxyaabaha ka hortagta oo iyadiyo santaasi loo diyaarsan waata inta badan qofka shubanka le iyo caruuraha iyo la siiyo sinkiga vitaminiskii baa ku jira vitamin b 12 oo wanaagsan maskaxdii waxa weeyaan unugyada maskaxda samaysanka unugyada maskaxda oo kale aada ugu fiican tahay folateki baa ku jira oo u fiican hooyada uurka le waqtiga ay uurka leedahay oo u dhiganta folic acid faa'iidooyinka markaa aynu ka heli karno amba qofku ka heliyo markuu isticmaalo vitaminiska iyo mineraliska iyo macdanahaasi ay siinayaan waxaa ka mid a inay qofka aragtidiisii oo kale aada u fiicnaaniso oo good eyesight uu yeelanayo waxaa ku jira vitamin c vitamin a iyo lutein maadada loo yaqaano kuwaasoo kor u qaada aragtida qofka isla markaana ka hortaga xanuunada ku dhaca indhaha ku dhaca marka waxaan arkaynaa halkan aynu faa'iido aada muhiim u ah uu leeyahay oo qofka aragtidiisii dheereed uu wanaajinayo isla markaana xanuunada indhaha ku dhacayo kale ka hortegayo waxaa ku jirta maadada loo yaqaano omega fatty tree acid baa ku jirta omega fatty tree acidku waxyaaba badan baa lay kamid yihiin kaluunka iyo beedka iyobaa ku jira ayay ku jirtaa haddiin eegno faa'iidada amba shaqada jirka bilaadanka u qabato waxaa weeyaan inay hoos u dhigto triglycerida nooc triglyceride waa nooc sugowga kamid a oo waxa weeyaan subaga jirka raaca kamid a maadadaasi markaa ayay hoos u dhigtaa dad kale oo aada ugu fiican tahay faa'iidooyinkan ka helino kale waxaa kamid a inay kor u qaado amba ay wanaajiso samaysanka maskaxda waxa weeyaan unugyada selaniumka oo kale maadada loo yaqaanaa waxay sameysaa membraneska amba seliska maskaxda inay shaqadiisa ay wanaajiso isla markaana ay ka dhigto maskaxda qofka bini-aadamka maskax si fiican u shaqeynaysa
islam markaana mimarigii iyo xusuusteedu aad u fiican yahay. Concentration-keedii iyo qofka soo jeeditaankiisa iyo qofka uu fikirayaana ay tahay mid runtii aad u fiican ka dhigaysa, ayaaba waxa weeyaan waxaa markaa keenaysa inuu isticmaalo xabad beeda amba la miro beeda maalinkii, inuu ka helo markaa vitamin B12 iyo vitamin B6 iyo selenium, kuwaasoo markaa shaqada maskaxda kor u qaadaysa. Faa'iidooyinka kale ee ku jira ee laga helo beedka waxaa ka mid ah inuu ka hortagto amba uu ka hortago xanuunka loo yaqaano breast cancerka ee hooyada ku dhaca, dumarka ku dhaca, xanuunkan kansarka ee naaska kaga dhaca haweenka. Xanuunada noocaasoo kale ka hortag fiican buu yahay. Waxaa ku jira maadooyinka antioxidantka, free radicalska, waxyaabaha kansarka ka imanaya celliska abnormalka ama celliska unugyada jirka ee iska koraya ee aan sida caadiga ahayn ee dabiiciga ahayn u koreyn, waxyaabahaasu markaa ka hortagaa maadooyinkan ku jira ee antioxidantka ee laga heliya beedku. Marka xaggan waxay faa'iido uga tahay ambay ka hortag u tahay dhammaan haweenku inay markaa isticmaalaan si ay xanuunadaasi uga baaqdaan. Faa'iidooyinka kale ka helina waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigo xanuunada loo yaqaano stresska iyo anxietyga, qofku inuu warwar yeesho iyo baqdin inuu yeesho qofku maarata amba hawsha noloshiisa uu ka baqo amba arrimaha waxa weeyaan kusoo foole uu ka baqo amba uu fikir badan geliyo oo aada uga baqo, aada uga fikiro. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan qofka oo isticmaala beedka waxay keenaysaa in markaa uu xanuunadaas uu kaga raysto waxaa loo yaqaano maada loo yaqaano laysiin baa ku jirta, taasoo markaa hoos u dhigta stresskii qofka. Waxa weeyaan qalwiga waxa loo yaqaano qofku inuu fikir badan yeesho amba baqdini waxa uu yeesho, maadadaas ayaa uu meesha ka saaraya oo ku badata qofka amba kor u kacda xiliyadu markaa qofku anxietyga iyo dareemiyo stresska baqdinta iyo qalwiga waqtiga uu dareemiyo. Markaa laysiin taasaa hoos u dhigayaa beedkii, kabacdi qofku wuxuu noqonayaa qof markaa fikirkaasi uu ka baxo. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigo caabuqa jidhka soo gala, oo waxa weeyaan waxay inflammationis amba caabuqa jidhka kasoo gelaya ayuu ka hortagayaa, gaar ahaan xanuunada loo yaqaano cardiovascular diseaseka, xanuunada wadnaha ku dhaca oo kale ayuu meesha ka saarayaa. Marka qofkii waxaanu guud ahaan ka helinaa beedkii faa'iido aan lasoo koobi karin oo ah qofkii inuu yeesho inuu wax fara badan maaragtay xanuuna uu jirkiisii ka hortago, isla markaana qaarna ka joojiyo qaarna ka hortagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican difaaca jirka oo waxa weeyaan immunitygeenii habkii difaaca jirka ayuu kor u qaadaya, oo waxaa ku jira vitaminiskii, vitamin C-gii iyo vitamin D-gii iyo vitamin B12-kii. Vitaminiskaasi markaa waxay ina siinayaan jirka ka caawinayaan inuu noolo jidh u diyaarsan inuu iska caabiyo wixii xanuun dibadda kaga imanaya oo difaaceeniiba wanaagsanaanaya. Markaa waxaan arkaynaa xabada beedka ah sida u yartahay iyo faa'iidada ay leedahay, runtii inaan isbarbar dhigi karin. Markaa faa'iido fara badan baa ku jirta. Waqti caruurta oo kalena runtii aada bay muhiim ugu tahay in la siiyo oo looga faa'iideeyo beedka caruurta lagu tababaro. Side effect-iga amba waxa weeyaan waxyaabaha ay dhib keeni kartaa inta la eego waxa weyaan dadka qaarba waxay ku yeeshaan xasaasiyad, waxaa ku jirta maadada loo yaqaano vitamin E-ga ayay kor u qaada xagga hypersensitivity-ga amba waxa weeyaan xasaasiyadda. Marka dadka qaar ayaa ku yeelan kara maxaa la yidhaahdaa xasaasiyad, marka haddaad ku dareento in xasaasiyad ku leedahay waad iska joojini, haddaa caruurta ku dareemaana waad ka joojini. Laakiin inta kale waa in dadku isticmaalaan kana faa'iidaystaan faa'iidada uu beedku inoo leeyahay oo maalinkii aynu u baahannahay mid amba laba mid inuu qofku ka isticmaalo si uu markaa faa'iidada intaa leeg uga hortago, iyadoo jidhka xataa siinaysa energy awood dheeraada oo qofku maarta activity-giisa amba shaqooyinkiisa nolol maalmeedka uu ku qabsanayo. Markaas guud ahaan beedku faa'iidadaas uu inoo leeyahay iyo faa'iidooyin fara badan oo maaragtay aan barnaamijkeeni aynan kusoo koobi karaynin. Barnaamijkeeni kororsa aqoontaadana intaasaan kusoo gabayn. Aada yuu mahadsan yahay. Kaasi waa Dr. Cabdifataax Jibriil Maxamed oo inoo soo diyaariya barnaamijka soo jeediya kula takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada.
Thank you.